وأنا أقول لك إن أنا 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 أقول لك إن ay weerar ku qaadeen gudaha Israa'il taasoo ku beegnay 7 bishii October isla markaasina jabkii ugu weynaa Israa'il ay gaarsiiyeen hadaba Israa'il waxay kaga jawaabtay duqeyma cirka ah oo ay ku bartilmaameedsanayso Gaza iyadoo ilaa haddana dad aad u tiro badan ay weerarkaasi cirka ah ay ku dhinteen muddo bisha ah maxaa cusub halkee sa xaal maraya ayay falqeyntana maanta ku eegtahay وحنا نك مركز في فلقينت نجرق يبقي محمد عمر عبدي عرّه وها صحف الرعدايا سدوا كلنا كم يدبه هذا ساب تي في محمد عمر عبدي سودو إن مدبّلها هو مانتها تدبّد نوفمبر كوب بيجنب اللي قلت شو حلقي قزة وقبل عميد قالكوا أورك حماس أي جودها وقلن إسرائيل إن مددها بشه أه ودقالك قزة صعدوا إن هالكيا حال مريه بسم الله الرحمن الرحيم قد ما صنتها أفتح رد runtii mudabila ayaa laga joogaa tan iyo inta socdo dagaalka u dhaxeeya Hamas iyo Israa'il iyo dagaalkaasi uu bilaabmay 7 bishii hore ee October kadib markii dagaalyahanno ka tirsan ururka Hamas oo lagu sheegay in tiradoodu ilaa 3000 ilaa 2000 ay ka badnayd ay gudaha u galeen Israa'il gaar ahaan dhulka Israa'il ka haysto Falastiinta isla markaana ay magaalooyin badan ay weerareen halkaan uu geystay khasaare badan oo madaxna Israa'il soo gaara weerarkaas oo ahaa runtii weerar aad adduunka uga yaabay oo la wanfilaa ku noqday weerarkaasi maalintii uu dhacay ee 7 bisha kadib Israa'il waxay ku dhawaaqday xaalad dagaal oo madaxna ay la geliso Hamas iyo duulaano dhinaca cirka ah dhulka ah badda ah way ku qaaday markii qasa runtii dagaaladaas waxay sababeen khasaare aad u xoogan oo soo gaaray dadka rayidka ah iyadoo oo madaxna dhinaca Israa'il iyo dhinaca Falastiinta qasaba oo muddo bisha ah khasaare xoogin soo gaaray dagaalku ilaa hadda uu socdo hadeenu eegno muddo bisha ah xoo bilaabmay 7 bishii hore gaar ahaan marka loo eego dhinaca duqeymaha Israa'iilta bilowday oo 8 October ee bishii hore waxa gudaha qasa ku dhintay dad ka badan ilaa 10,000 iyo 10,000 iyo 300 oo qof oo rayda oo dadka Falastiinta ay aan hubaysneyna dadka 10,000 ka badan ee dhintay ugu yaraan 4,404 qof waa caruur aad u da'yar oo runtii ay ka mamnuuc tahay in goobaha dagaal lagu laayo waxa ku jira 2,644 dumar dadka Israa'il ay dishay muddo bisha ah 700,000 waa dumar iyo caruur marka laga yimaado dhinaca qasa oo dagaal ka socdo dhinaca kale daanta galbeed oo runtii aan ururka Hamas ku xoogineen isla markaana ay fadhido xukuumadda Israa'il xukuumadda Falastiin iyagana waxa ka socda dilal iyo madaxana weeraro loo geysay dadka Falastiinta weerarada inta badan xakiisanaya ciidamada Israa'il iyo dadka Yuhuud ee lagu deegaameeyay marka qasa muddo bisha ah waxa ayaguna daanta galbeed ku dhintay ilaa 490 qof waxa ku dhaawacmay ilaa 2,250 qof marka dhibaatooyin ka taagan dhinaca daanta galbeed waa dhibaatooyin runtii ay aad mataqan xitaa qaroobi midoobay iyo beesha caalamka ka hadashay oo indhaha caalamkana mataqana uu dagaalka qasa ka socda uu ka jeediyey iyadoo aynu ognahay in ciidamada Israa'il iyo dadka Yuhuud ee lagu deegaameeyay daanta galbeed ay weeraro aan loo kala aabiyin ku qaadayaan dadka Falastiinta ay intooda ku burburinayaan beeraha ku baabinayaan marka waa wax weyn waa dhibaato kale oo ka taagan dhinaca daanta galbeed marka loo eego muddo dagaalku uu ka socday ee qasa waxa lagu burburiyay oo madaxna ay Israa'il ku burburisay dhismayaal ka badan ilaa 200,000 oo dhisme oo ilaa qiyaastii ilaa 40,000 oo guri ay ku jiraan oo ah guryaha dad rayid degan yihiin oo ku yaal dhamaantood ku yaal markii qasa runtii waa khasaare aad u xoogan iyadoo oo mataqana warbixin ay soo saarayaan hay'adaha dawliga ah ee Hamas ama kuwa ka taliya markii qasa ay sheegayaan in 600% ismayaasha ku yaala magaalooyinka markii qasa
لبربوريي وإسرائيل بربوريسي وحنا مرك اللي يجوا مقارنة جودة الوقعة دي عشان طريقة كيوت يو وربعين سنة تبين سو وحنا موضوع بربور هذا حيقولنا متخانة أي إسرائيل أي أوكي ستي إن مرك إن مرك قصة إن سيد أي شيء سو حكتا كسر بحيسة إن هاي ده الدولة آه حماس إن اسمه إيش لبربوريي وحنا كتير إلا ستيدي ستيتن اسمه أو حرمة الدولة ده إن سيد كله وحنا كتير إلا عشان يو كنت المساجد oo mudan goobii cibaadada ee lagu cibaadaysanaya ee kama mamnuuca in la weeraro in masaajidasi in shan kutub masaajid wal burburiyay halka ilaa 120 masaajid oo kalena waxyeelo loo geystay oo runtii ma kadaan lagu cibaadaysan karin in marka laga meedo masaajidasi lagu cibaadaysanayo sidoo kale Israa'il waxay una bartilmaameedsatay oo weerartay in xarumo in kale oo mudana sida kiniisado ilaa 3 kiniisadood oo ayaguna ku yaalay markii qasa oo ayaguna la burburiyay runtii igana aad loo cambaareeyay in isbitaalada iyo goobaha caafimaadka ee madaxweyne Israa'il ay muddada bisha ay burburisay waa ilaa 15 isbitaal iyo 12 xarumood oo ah xarumaha caafimaadka ee dadka u fidinaya adeega caafimaad dad ku dhaawacmay ama ku dhibaateysan markii qasa in waxa kale oo la weeraray Israa'il khatar u geystay ilaa 150 ee gaadiid gurmadada gaar loo yaqaan ambulaansiyada ah oo iyagoo dhaawacay sida ama iyagoo gurmad bixinaya madaxweyne la duqeyay in ugu yaraan 16 isbitaal oo ka mid ah 15 isbitaal ee ku yaala markii qasa ayaa howlgab noqday oo imka aan shaqeynin sida sheegso hay'adda caafimaadka adduunka iyo hay'adaha caafimaadka ee Falastiintuba in marka laga maado adeegyada caafimaadka ee runtii Israa'il sidoo xoogan u bartilmaameedsatay oo duqeysay goobaha waxbarashada ayaa iyaguna aan ka midqana ka badbaadin duqeymahan Israa'il in ilaa 220 dugsi oo midqana goobaha waxbarashada ay Israa'il duqeysay kuwaas oo sidii sodon kamida dhammaantood la burburiyay in marka la eego duqeymaha madaxweynaha hoggaamiyaha Israa'il geysan soo waa duqeymo lagu tala galay in America qaso oo dhan madaxweyna haday ahayn goobii caafimaadka goobii cibaadada goobii waxbarashada in lagu burburiyo inta badan muddo bisha in aad buu loo burburiyay in waxa kale oo iyaguna la yaaba oo mar runti iyaguna de ah in marka lagu wado xarumaha in kale in xarumihii in hay'adaha UN ama hay'adaha qaranka midoobay ee dadka Falastiinta uu shaqeynayay in iyagana la weeraray oo ilaa ugu yaraan 24 xarumood oo ay UN ku leeyihiin ama ku yaalay gudaha qasa ayagana la burburiyay in halka sidoo kale dhamaan baahidihii la shaqeynayay in waxa caafimaadka ee Falastiinta ay shaqada joojiyeen kadib markii kaabayaashii iyo adeegyada ay ku shaqeynayeen la burburiyay in arintan waxa aad u cambaareeyay in qaranka midoobay gaar ahaan hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO oo runtiyadna warbixin kala duwan ka soo saartay in markaad qiimaha madaxweynaha Israa'il oo muddo bisha socday waa qiimo dhinac kasta oo madaxweynaha nolosha taabtay in waxa ugu badan ee madaxweynaha adduunka aad u qeyli wax weyn waa caruurta iyo dumarka in waxaan sheegnay in ugu yaraan ilaa 4000 iyo 400 caruur ay ku dhinteen in sida lagu sheegay warbixinaha laga soo saaray goobaha caafimaadka runtii Al-Jazeera soo xigeenaysay oo madaxweynaha ay dadka warbixinaha ay xarumaha ururiya xogaha dagaalka caruurta ku dhimata sanadkii 2020 adduunka oo dhan colaadihii ka taagnaa ama wixii adduunka colaad ka dhacay sanadka 2020 waxaa ku dhintay 2600 caruur sanadkii ku xigay ee 2020 adduunka oo dhan waxaa caruurta lagu dilay 2515 caruur halka sidoo kale sanadkii hore ee 2020 caruurta ku dhintay goobaha colaaduhu ay ahaayeen 2985 caruur sanadkii 2020 bishan imika uu dagaalka qas socday waxaa dhintay 4104 caruur oo weli tiradu sii kordhiso marka waxaad ogaanaysaa in Israa'il ay madaxweyna weerarkeedan uu yahay weerar madaxweyna bahalimo oo madaxweyna aad madaxweyna adduunka uga weergaxay dhinaca kale sawir bixinaha la soo saaray ee madaxweyna xogaha dagaalka ururiya ay sheegayaan dagaalka ugu xoogan maanta adduunka socda marka laga yimaado kan u dhaxeeya Falastiin iyo u dhaxeeya Falastiin iyo Israa'il waxa weyn waa dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo imika socday muddo ilaa 20 bilood dagaalkaas wuxuu soo bilaabmay 14kii February sanadkii hore waxa la sheegayaa muddada laga soo bilaabo 14kii February sanadkii 2020 ilaa October 8-deedii sanadkan dadka rayidka ah ee ku dhintay dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine waxa lagu qiyaasay inay dhan tahay ilaa 9806 qof oo rayid ah waxa ku dhaawacmay muddada dagaalka Ukraine uu socday dadka rayidka marka la eego 17,000
يقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان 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 الذي يحصل إن مركب حين أجنها إن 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 خسارها إسرائيل أيو جيسين سو إن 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 إن, إن, إن قصة متذا بشعة ويا خسارة لين على بقى متخنا أدى دون كنوع هاللي إن إسلام كان أدلوا عن باريجي إسلام كان لوجو طلق جلي إسرائيل سير شيء جسوا إن لوجو ترتراد لك قصة وحقلوا إن تقدر تتكلم بركعي أو نستحو قال لوجو صار إن إن وقوي كقصة إلى دون كانوا متخنا إن كونفرت قصة يلا سوق إسرائيل يدون سو إن تذكر كنوع القصة أوردن وقوي جيو كونفورتبا إن لقى هرو أول جيو مالك هالوقت بحسن قصة كرهان صحراء حسينة يا مصر وكله يدو بدون كنا عدنا توجي صورتي سو مكاو حد ووير لوجو تلاقي لي إن لو كان قصة أوردن لوجو ترتيره أو فلسطينيين تبع فلسطين أوردن لوجو ترتيره سي إسرائيل سي كده سي إسرائيل أمانه هشوا إن مكاو وير رنتي عد متدابش عام متخن عد وبحلمة هيو عد فورحمة وخسارها بدن لين عقب وجيستي بشدير القصة إن محمد إن marka laga yimaado in qasaaraha ay dhibta ay Israa'il ku hayso Falastiiniyiinta gaar ahaan Falastiiniyiinta Qasa dalal badan oo dunida ahba arintan aan baareeyay sidoo kale talaabooyin qaar kood ay qaadeen oo dalalka muslimiinta ay ku jiraan iyo dalalka dunida ku soo horjeeday xasuuqa loo geysanay Falastiiniyiinta talaabooyinka dalalka dunidu qaadeen wax ma ka dib wax ma ka bedeleen xasuuqa Israa'il ku hayso Qasa iyo sidoo kale qorshayaasha uga miriya laba in may runtii wax weyn oo ay ka bedelmo jiray imkan mudada bisha ah ee dalalka Saudi أدونك أحد بوجه اللي دجال كان قصة جارهان تقيمها إسرائيل أيوة جيسين سو أمريكا قصة إن يدو المسيح يقولوا عن بارين هي إن أوامر تكسبها إسرائيل أي كو حيرتي أمد يكو حنبتي إن دين عيكر جار كبل عن مدى عديت هي بيه يلا يركي يعنتدي يدوين كبا يتري متقن قضون كي جلسي قصة إن مكان بدأ بشعة إن إنك استوى أدونك أحد عن باريني هذانا إلا هذا إن سديد دل إلا سجال دل aya talaabooyin qaaday madaxan ay doonayaan ku xanuujiyaan Israa'il in sagaalka dal waxa kamida in waa Turkiga iyo Jordan Koonfur Afrika Chile iyo Colombia in Chad in Honduras Bahrain iyo Bolivia dhamaantood waxa u yeedheen safiiradii u joogay Israa'il halka safiiradii Israa'il dalalka joogina iyagana laga saaray dalka in Bolivia kale iyo Latin America iyo xiriirka uu jirtay dhamaan xiriirka la lahayd madaxana Israa'il uu jirtay halka dalalka kale iguna ay weeydeen safiiradoodii isla markaana hoos u dhigeen xiriirka la lahayeen si ay u muujiyaan si ay ugu xun yihiin in xasuuq iyo tacadiyada ay Israa'il ka geysan soo markii qasa iyagoo sheegay in talaabooyin kale dheeraad ah qaadi doonaan hadii dagaalku sii socdo sidoo kale waxa dalka Bahrain oo kale ama Jordan oo kale wuxuu joojiyay xiriirka ganacsi ee uu la lahaa Israa'il Turkiga oo kale waxa aad hoos ugu dhacay 600% hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee uu la lahaa Israa'il kadib markii badeecadihii uu kala gudbay laba dhinac la joojiyay waxa kale oo Turkiga dadweynaha Turkiga aad u bilaabeen oo la ah in lagu xayiro ama lagu mamnuuco in la iibsado badeecadaha ka soo baxa Israa'il iyo Mareykanka ee soo gaara suuqyada Turkiga halka sidoo kale oo la xoogan lagu qaaday shirkadaha waaweyn ee soo saara cuntooyinka iyo sharaabada ee Israa'il madaxana xiriirka la ma caawiya maanta uu dambeeyay baarlamaanka Turkigu wuxuu mamnuucay in lagu iibiyo kampoolka baarlamaanka sharaabada iyo cuntooyinka soo saaran shirkadaha waaweyn ee Israa'il taageera waxa kamid ah shirkada Coca-Cola oo kale iyo shirkadaha soo saara shirkadaha kale oo kale cuntooyinka soo saara marka adduunka waxa ka socda oo la ah in la mamnuuco si Israa'il loo xanuujiyo wax soo saarkeeda madaxana xayiraad la saaro oo aan la iibsanin inta u badan wuxuu ka socdaa dalalka Islaamka ah gaar ahaan dalalka aad moodsaynay inay hoos u dhigaan xiriirka lahayn Israa'il hase yeeshee talaabooyinka ay dalalkaas qaadeen waxba kama bedelin weerarkii iyo duqeymihii iyo dhibaatooyinka Israa'il ka geysan si markii qasab waxaana muuqataa in marmar ka tabaysa Israa'il ay sii duqeynayso ama taqsiix xoojinayso qasab maadaama uu ciidamadeedii ay hadda gudaha u galeen deegaan badan oo ku yaala qasab isla markaana ay sheegeen in magaalada qasab ay go'doomiyeen oo markii qasayntiisa kale ay madaxana ka jireen isla markaana imika ay ku hareereysayeen hoydoonayaan inay gudaha u galaan iyagoo runtii iska caabin xoogan kala kulmaya dagaalheenada Hamas oo difaacyo iyo madaxana go'doonka ka soo baxay ayaguna khasaare adag geystay ay u geystay Israa'il muddo dagaalka socday marka laga yimaado dhibaatooyinkii khasaaraha ay Israa'il gaarsiinayso ee Qasa gaarsiinayso iyada laftarkeeda dagaalkan muddo bisha ay ka socday Qasa
maxay tahay khasaaraha maaliyadeed iyo khasaaraha nafeed ee Israa'iil ka soo gaaray dagaalka? En runtii khasaare aad u xoogaa ka soo gaaray Israa'iil oo mudana en aad u mudana u xoogan en dhinac dhimashada marka loo eego laga soo bilaabo 7-dii en October ilaa maanta en dhimashadu waxay ku dhawdahay ilaa 1600 oo Israa'iiliina inay ka dhinteen mudana en iyadoo dad ku dhow 400 dad ka dhintay ay yihiin mudana ciidamada Israa'iil en halka dhaawacuna uu yahay ilaa 5,000 iyo dheeraad oo aad uga badan yahay en marka labada dhinacba marka loo eego in khasaare Israa'iil geysanayso sidoo kale in khasaare loo geysanayo in warbixinaha joogtada ah ay soo saarayaan in ururka Hamas gaar ahaan in afyanka ururka Hamas soo saarayo waxay muujinayaan in muddada ay soo gashay Israa'iil ciidamada isku dhex soo galeen qasa in dhibaato aad u xoogan in lagu geystay askar aad u badan laga dilay isla markaana taangiyo aad u badan laga baabiyay in bilowgii hore ee maalmihii horeysay dagaalka soo galeen waxay Hamas jeegtay in uu Iran 22 taangi ay ka gubeen Israa'iil halka muddooyin ka dambeeyayna ay dhowr jeer oo kale taangi ka gubeen marka wadarta guud ee mudana in Israa'iil laga gubay ama taangida laga gubay qasa waa ilaa 100 way ka badan yihiin halka dhimashaduna ay ka badan tahay ku dhowday ilaa 40 sida Israa'iil sheegayso halka Hamasna ay sheegayso in mudana dhimashada ay soo gaarsan Israa'iiliyiintu ay aad ugu badan yihiin maadaama oo mudana ay weeraro xoogan oo mudana ay ku hayaan oo god kaga soo baxayaan marka laga madax khasaaraha dhinac dhimashada ay soo gaaray Israa'iil waxaasna aad u xoogan khasaaraha dhaqaale ee ka soo gaaray dagaalkan wakaaladaha wararka ee caalamku waxay sheegayaan iyo hay'adaha dhaqaalaha falanqeeya in Israa'iil ay ku khasaareyso ama dagaalkan ay ku khasaareyso ilaa 10 billion oo dollar oo mudana oo de khasaaraha iyadoo la sheegayo in Israa'iil dagaalka ku talagashay inuu ku gasho ilaa 200 billion oo ah dhaqaalihiisa ku ah lacagteedu ku ahayd weliuna waxaa ku barbar socda dhaqaalaha badan ee mudana dalalka taageera ee Mareykanka ugu horeeyo ay siinayaan Israa'iil marka dhaqaale burbur xoogan ba soo gaaraya waxa ka mid ah dhinaca duulimaadyada Israa'iil tagay oo dhan way istaageen magaalooyin badan oo ku yaala Israa'iil ayaa laga qaxay oo ugu yaraan ilaa 260,000 ilaa 260,000 oo qof ayaa laga daad gureeyay deegaamada ku hareeraysnaa qasa iyo dhinaca kale ee mudana xad kale mudana Lubnaan oo kale dadka 200,000 ka badani waxay degan yihiin hudheelo iyo qaar la degan dad ay helihiin marka waa khasaare badan oo soo gaaray sidoo kale waxa waxyeelo xoogan soo gaaray beerihii Israa'iil ee mudana dhaqaale ku tirsanaa warshadihii ba shaqadii joojiyay dhaqaalihii gudaha iyo shaqadii gudaha Israa'iil aad bay istaagtay Israa'iil waxay ku fogaantay marka la yimaado dagaalka socda wixii gudaha ka socday dhaqdhaqaaq ganacsi iyo shaqooyin kor u istaagan marka wax weyn waa dhaqaale burbur xoogan buu dagaalkan qasa uu ku hayaa Israa'iil marka taaliga yimaado sida ay sheegeen hay'adaha caafimaadka ee Israa'iil gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waaxda xanuun dhimirku waxay sheegeen in muddada bisha laga soo bilaabo 7-dii October iyo 7-da bishan maanta ee aan ku jirno in uu aad sare u kacay dadka qaba xanuun dhimirka dadka ku dhacayo madxan walwalka iyo hurdo la'aanta iyo isku buuqa iyo madxana sirirka dadka habeenkii hurdada madxana ka soo kale qirowga kale waxay sheegayaan in qiyaas ahaan sawir bixinta maan soo saartay wasaaradda caafimaadka lagu sheegay Israa'iil qiyaastii 20 ilaa 30% waxa sare u kacay dalabka dadka iibsanaya dawooyinka la isku dajiyo ama lagu seexdo ama mataqaana lagula dagaalamo xanuunada dhimirka kale ayaa aad sare u kacay waxa kaloo aad sare u kacay dadka qaba ee soo dalbanaya in laga daweeyo mataqaana warwarka iyo isku buuqa iyo mataqaana hurdo la'aanta iyo mataqaana saska habeenkii mataqaana qaadayaan oo kale waxa qiyaastii 30% sare u kacay dadka dalbanaya dawooyinka ay ka cabs ay ka hortagayaan in ay qaadaan xanuun dhimirka kale mataqaana maadaama warwar iyo isku buuq badan aad u sareeyo waxa kaloo ay sheegaysaa wasaaradda caafimaadka in qiyaastii 200 iyo 300% ay sare u kaceen iibka dadka iibsanaya dawooyinka lagu talagalay dhinaca nafaqada ee kaaba xanuunada maskaxda oo kale mataqaana ama warwarka qofka la dagaalamo marka laga yimaado jabka dhimashada iyo dhaqaale burburka iyo mataqaana qaxa iyo soo gaara Israa'iil dhinaca kale saameyn maskaxeed ayuu dagaal ku yeeshay oo mataqaana saadaa wasaaradda caafimaadka sare sheegayso waxa aad sare u kacay xanuunada ka dhashay hurdo la'aanta iyo isku buuq iyo marka dhibaato xoogan buu dagaalkani Israa'iil dhinac walba ugu geysanaya marka laga yimaado dhibaato kale ay ugu geysanayaan inta badan dalalka dunida ama hoggaanada dalalka dunida waxa laga maqlaa Israa'iil waxay gashay dambiyo dagaal dad bay xasuuqi
ان عروه بلوحان كويدين يا ان دنبيه دقال محال لغو قلا سا إسرائيل ما سميسي فرالكا دنبيه دقال لغو سبب ان سيدي شاكسو قروي مدوبي ان هايدا حقلسان قابسان قروي مدوبي Human Rights Watch يا هايدا عالمي سالان سنة هايدا أمني ستران شوال كلا ان يا دمان هايدا اوضو ضح وقول هذا ما هو داني ان وحي شيكي ان إسرائيل كشي حصوق يا تعديه كده أنا إن هذا يصدق كلامي إنك شيء تنبيه تقال إن وحي أصلا قاضنا يعني ويسوي حقنا يعني كو إن قاضون كي كسر تقصة عيدت كي رقصة كترتي إن تودي ينتدي يبيه أو حيابها تلقى مارمار كي بلاد كنوا ليه موت مركا مدام أود تودي يبيه ينتدي لقى شري تلقى سوا واحد إنتان ومعناه ويسير تر مركا واستامها إن وحيابها لو قلت تنبيه تقال een waxa kale oo dambiyada dagaalku galaayo ma taqaan Israa'il lagu eedeenaya waxa ay xuquuq ku eedeenaya duqeymahan iyo burburka ay u geysanayso ma taqaan xarumaha UN-ka ee ma taqaan in qaranimada ay lahayeen een saxafiyiinta ba leenayo lagu yiraan dhowr iyo 30 saxafi ayaa la dilay waxa kale oo la dilay ugu yaraan in ka badan ilaa 80 qof oo shaqaalaha UN-ka een goobaha caafimaadka goobaha cibaadada een maxaan ku raaday goobaha waxbarashada kaabiyaashi ma taqaan lagu talagalay een horumarka bulshada marka ان تعديده اي جيسن اسرائيل انه waxaa lagu talagalay ama waxaa lagu talagalay inay yihiin waxyaabo loo adeegsan dibiyo dagaal waxana aad looga codsaday in maxkamada caalamiga ah ee madaxna dibiyo dagaalka inay soo fargeysaan tan turkiga kale gaar ahaan madaxweynaha turkiga Erdogan wuxuu si cad ugu sheegay in Israa'il ay tahay dambiile dagaal isla markaana gacan duugliye caalamkana ay mudan yahay in deel la horgeeyo maxkamada caalamiga marka tacadiyada ay dhibaatooyinka ay geysan Israa'il waa dhamaantood waqaar u dhigma in dambiyo dagaal iyo xuquuq bani aadanimo waxa kale oo dambiyo dagaal kamid ah hadalada loo adeegsanay dadkan musaalahan aanan Israa'il madaxweynaha uu shirka ka ashaan dhigo kale dadka Israa'ilta markay hadlayaan dadka qasa waxay u adeegsadaan inay yihiin bahalo macna waxa ku nool qasa dad bahala ah oo ay tahay in loo dhaqmo sida bahalada marka in UN ka kale xogaha guud ee qaranimada wuxuu sheegay in hadalada bilaanada ka baxsan ee dadka laga saaro heerka bilaanimada lana gaarsan heerka xayawaanimada inay tahay mid horseedaysa xusuuq iyo sirtir marka waa waxyaabaha ka dhacay soo ahaan Rwanda kale oo xusuuqii in Hutuga Tutsi dhaxmaray markii in erida loo isla wax kamid aha in barbarooyinka kale hal buufiyo jir kale buufiyo marka markii umad la doon la xusuuqo waxa la ka dhamaan waxa soo waxa muujinaya dambiyada dagaal iyo xusuuq bulshada nimo waa tahay lagu maxkamadeeyo